بقلال دادوينها أيام ما تسكوسو بحي فجارها خيرية دمجالة دبورما كواسي أو يجو أحتاجر ياشا حسب الحاكم ككل مية قبل كان يفضل دادوينها نيا ياشا ده حافظها كل دوان إيه مجالة دبورما وحنا أيوتين أستان تجارك وحسب الحاكم ككل مية بدي بخيرية دوحي هاي مدى يبردافين تاجر ياشا حسب ككل مية وحنا أيوتين بور أيكو سوريهين مشرحين تمدحوين يكحيان إيه حسب قاسي dadweynaha ayaa waxa kala qayb galay isku soo baxoogan balaaran musharax madaxweyne ee xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi siyaasi Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle iyo xubnaha tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo ka soo boqolay caasimadda Hargeysa ee dalka Soomaaliland badiba waxa halkaas laga soo jeediyay khudbada kala duwan oo ay fariimo ugu diray mas'uuliyiintani taageerayaashooda gobolkani awdal ugu nabaaqayaan in codkooga ay siiyaan xisbiga xaakimka kulmiye shan sano ee soo socota waa kaloo lii sheegayna anigu hadal fadil maayo maanta sida aad ugu soo baxdeen barita wala sanduuqa sanduuqa waynu istirsan doonaa cabdiraxmaan ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayay wuxuu halkan ka sheegay waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin isagu wuxuu hayay guddiyo uu yidhi howlgelinta xisbiga oo 122 qof ah wuxuu kaga daray gobolka awda 6 qof waxaan u sheegayaa shacabkayga sahankan anagu ku tagnay aanu ku soo maray wadani waanu ku hungowday waxaanu aragnay inaanu gobolka iyo dalka midna dan u ahayn soomaalu maxay tiraahdaa libaxninka iyo ninka lada uu kala yaqaano soomaa inagu haddaynu nahay reer awdal yaynayna seegin waxa weeyaan waxay noogu horeeya waxqabad kulmiya soomaa waxaan iska casilayaa dhammaan ba xilalkii aanu hayay xisbiga wadani inaga sabata bixinaysa midda maanta horumar inii wadaa midda maanta wax inii qaban kartaa waa kulmiye waadna cajiibteen taladayadii baad qaadateen halkii ceelka aan iniga qodnay baad timaadeen suldaan salaadiinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi xisbiga kulmiye hadduu kuu sheelo soomaalila waan ka guuranna ma waxaasa wax lagu hadlaa xisbiga wadani shalay halkan u yimi markuu halkan yimina uu idiin khudbadeeyey wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaado warqad laga akhriyayo aflagaado warqad laga akhriyayo tii daraadee ciraa igu horreysay waynaan nabad ku codaynaa dulqaadna u yeelannaa cayda ka imanaysa xisbiga wadani dabiixiya awdan iskuma cusba beenay waa run baynu leenahay beenay waa run Muuse Biixi murashix ragga la tartamaya waa ka badsaday awdal cumuud buu ka dhiganayay dugsigii sare afar sannadood geed geed iyo guri buu yaqaanaa halkee bay ka soo shaqeeyeen maxamed cali iyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro xaggee bay awdal ku leeyihiin iyakay inoo joojin waayey miyay inoo gudboon yihiin mayaynu dooran karnaa kaa kulmiye waad ka warhaysaan boqolkii maalmood ee u horreysay waxqabadkiisii wuxuu ku daray waddada dila iyo buurame oo aniga shakhsiyan wadnaha igaga taallood ogtihiin soomaaliland baa lagu aasaasay calanka soomaaliland muraadkuse cabdalla kuseel baa sameeyey gurigoodu halkan yahay heesta qarankana waxaa sameeyey xasan sheekh muumin shirka weynaana xagga lagu qabtay sheekh cali jalo horse ma aha bara nabad iyo cadaalad iyo dowlad hufan iyo waxqabad baynu ku shuraagoobaynaa waa nuux kadiye telefishinka caalamiga star magaalada Burama.